Raysal wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinayaa amniga dalka waxa uu la yeeshay saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee talisada ciidanka. Raysal wasaaraha Xamse oo xusay ahamiyadda ciidanka booliska uu leeyahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo amniga xilligan uu socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay astaan muhiim u yihiin dowladnimada, horumarka, iyo sidoo kale fulinta sharciga, waxaana ugu baaqay inay la yimaadaan howlkarnimo iyo sidoo kale feejignaan dheeri ah. Ra'iisul wasaaraha oo tilmaamay doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga aadan deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa ku buuriyay in kaalinta sugidda nabadgelyada bulshada ay qaataan shacabkana laga rabo inay la shaqeeyaan. Intaas kadib, Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo warbixino kaga dhageystay hoggaanka ciidanka, sidoo kalena booqday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha oo lagu soo bandhigay howlaha ay qabtaan. Cabdullaahi Cismaan Cadaani, Shabelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.